maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa furay meherad cusub oo lagu magacdiray Cardiff. Meheraddan oo bixinaysa adeegyada kala duwan ee cuntada iyo cabitaanka ayaa waxaa laga furay gudaha moolka Togdheer, waxaana ugu horreyn xadhigajarka meheraddaasi ka warbixiyey mulkiilaha Cardiff Safiya Aadan Xasan. Haddaan ku bilaabo magacayga oo Safiya Aadan Xasan oo ah mulkiilaha meheraddan Cardiff Cafeteria and Restaurant. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan u keenay oo aan u soo kordhinay cuntooyin maarta tayo leh oo caafimaad qaba oo kala duwan oo cuntooyinkii loo baahnaaya oo cuntooyinka sida sharaabka, kafayga, shaaha iyo cuntooyinkii nooc walba leh ayaan u keenay. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Dafaqo, xogeyaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Dhibaan Siciid Axmed Raage oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey meheraddan cusub ee Cardiff Restaurant and Cafeteria. Ganacsato, culimo, dhalinyaro iyo marti sharaf iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay hambalyeeyeen mulkiilaha furay meheraddan casriga iyagoo soo dhaweeyey adeegyada kala duwan ee Cardiff Restaurant and Cafeteria. Mulkiilaha Safiya, waa soo dhaweynaynaa, waa u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Runtii waxaanaanu leenahay weliba waxay ku sii nasiib wanaagsan tahay Safiye ayaamihii khayrka lahaa ayay ku soo beegantay. Xilli fiican bay meheraddatana furantay, waa u baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa magaalada Burco laga furay restoranti caalami ah oo ay furteen hablo muwaadiniin oo reer Togdheer ah. Waxaanu leenahay waan idii baarigaynaa, waana soo ducaynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay way idii furantahay meheraddii Cardiff Restaurant and Cafeteria, waynaynu ka dugaamaysanaa. Waxaan xariga ka jaraynaa meherad cusub oo ku soo biirtay meheradihii hore ee magaalada Burco, oo ah meherad cafeteria iyo restaurant isugu jira oo magaceeda la yiraahdo Cardiff. Waxaan leenahay marka koowaad waan baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo muwaadinada ku soo kordhisay gobolka iyo magaalada Burco xarun ganacsi. Waxaan leenahay idinkuna ha moogaanina, runtii ka warhaya. Waxaan rajaynaynaa meheraddaas iyo kuwa kale ee lamidka ah ee runtii bulshada macnaha ugu fadhiya ee xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo quruxdooda ka qayb qaadanaya runtii in la camiyo. Ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Togdheer, waxaan baarigaynaa oo u ducaynaynaa oo soo dhaweynaynaa meheraddan casriga ee Cardiff oo inoo samaysay cunto tayo sare leh oo caafimaad qabta. Oo runtii ah meherad aad u qiimo badan oo cusub. Anigu ka shaqsi ahaan aanan wali arag meherad noocan oo kale ah la mid ah. Waxaan joognaa madal qiimo badan Safiya ayaanu baarigaynaa, waxaan leenahay alf alf mabruuk meheraddan cusub aad ku soo kordhisay gobolkaagii. Waa loo baahan yahay qof kasta ganacsada inuu gobolkiisii hoos weego oo wax ku darsado. Waa Maxamed Matan Gebelaax, Sahan TV, Burco.